hay'ad samafal ayaa 1,800 qoys oo markaa danyar ah raashin waxay ugu qaybiyeen magaalada Garoowe. Wariyeena Nuur Jaamac ayaa warbixintan Garoowe nooga soo diray. Waxaa 1,800 qoys oo danyar ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen 400 qoys oo Yemeniyiin ah, raashin loogu qaybiyey magaalada Garoowe. Deeqdan oo ka timid waddanka Cumaan lana soo marsiiyey hay'adda Cumaan Alkhayriya, isla markaana ay qaybinteeda iska lahayd muassasada Alminhaaj, waxaa la gaarsiiyey dad ku sugnaa duruuf adag. Isla markaana waxaa deeqdani ku soo aadameysaa xilli dadku ay la daala dhacayaan noloshooda caadiga ah. ugu horreyn, gudoomiyaha muassasada Alminhaaj Maxamed Cabdullaahi Cabdille ayaa warbixin kooban ka dhiibay, isla markaana u mahadceliyey cid walba oo suurto gelisay in deeqdani ay soo gaarto dadkan masaakiinta. Maanta taariikhdu tahay 25 May 2020, waxaanu joognaa magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyarta ah iyo dadka Yemeniyiinta ah oo ka yimid dalka Yemen ka soo qaxay. Raashinkaas oo gaaraya 1,800 qoys, runtii waxaa nala jooga oo isaguna maanta insha allah nagala qayb gelaya maayarka caasimadda magaalada Garoowe, Sayid Axmed Barre. Raashinkan waa raashin sanad walba ay keento jamciyat Cumaan Alkhayriya, kana timaada saldanada Cumaan, looguna talagalay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed inay qayb ugu noqoto, inay wax ka tadho qaab nololeedkooda, isla markaana ay u noqoto qayb ay ku darsadaan ama wax u tadha bisha iyada ah. Runtii waa shalay qarnaa laga qaybiyey, maanta halka laga qaybinayaa boosana waa lagu noqon doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka muwasati Minhaaj ahaan inaan fududayno sannad walba deeqdani inay soo gaadho dowlad goboleedka deegaanka Puntland, isla markaana ay gaadho dadkii mustaxiqiinta ahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa saldanada Cumaan xukuumatan wa shacban, oo ugu horeeyo suldaankeeda Jalaalati Taariikh Haytham iyo inta la shaqaysaba. Waxaan kale u mahadcelinayaa raggii walaalaha ahaa jamciyat Cumaan Alkhayriya ka shaqeeya iyo jamciyat Soomaali Cumaaniya oo iyaduna bahalkii u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay marka inay dadkan maanta intaani gaaraan, annaguna aan noqonno qoladii fududayn lahayd. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Dhanka kale, Suleymaan Maxamed Cabdi Jabali oo ka socday hay'adda deeqdan bixisay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo inta ay ka kooban tahay. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha Minhaaj, raashinkan waa raashid sanadla ah oo sanad walba bisha Ramadaanta iftaar saaim ay ugu talagaleen walaalaheena Cumaan, suldaanka uu bilaabay Suldaan Qaabuus, ilaahu naxariiste, haddana uu sii maxaytay taabacay oo sii hirgeliyey Suldaan Haytham bin Daariq. Marka sanad walba bisha Ramadaan baa la keenaa Puntland, waddanka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Marka waqti ku habboon bay timi, xoogaa dib u dhac baa sanad ka dhacay dunida kala xidhan iyo waxaa dartood xoogaa bay dib u dhacday, laakiin waqti wanaagsan oo ciid ah bay kusoo beegantay. Raashin wanaagsan oo ka kooban bur iyo sonkor iyo bariis iyo timir iyo daqiiq iyo baasto ayaa maxay ahaytay la siiyaa, iyo saliid. Marka ilaahay ha u barakeeyo aanu leenahay, ciddii soo dhiibtayna ilaahay ajar haga siiyo, dadkii qaatayna maxay ahaytay ilaahay anfaca u geliyo. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashin qaybinta ah ayaa iyana dhankooda ka mahadceliyey. Salaamu calaa nabiyina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. نتقدم نحن اليمنيون في أرض الصومال الشقيق بالشكر الجزيل لما يقومون به من اهتمام بنا بإخوانهم اليمنيين، وهذا فضل لهم ونشكر لهم فضلهم ونسأل الله أن يأجرهم. ولا ننسى كذلك أن نشكر سلطنة عمان الشقيقة ما تقوم به من مهام مع إخوانهم اليمن في بقاع الأرض، وليس إلا في الصومال فقط، بل تقوم ما تقوم به مع المسلمين جميعا. ونحن نتقدم بالشكر الجزيل لإخواننا حكومة وشعبا في سلطنة عمان ممثلة بالسلطان، ونشكر كذلك كل من ساهم بهذا اليوم 25/5 ونشكر جميع الإخوة الذي يتساعدون معنا من الإخوة الحاضرون جميعا، السيادة العمدة والأخ محمد مسؤول الجمعية كذلك، ونشكر كل من تعاون مع إخوانه اليمنيين الذين يمرون بهذه الأزمة التي أثرت عليهم كثير جدا، وجزاكم الله خيرا. ugu dambeyntii waxaa xafladda raashin qaybinta ah ka hadlay duqa degmada Garoowe Axmed Barre, isagoo u mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay raashinkan inuu soo gaaro magaalada Garoowe.
waxaan aad ugu mahadcelinayaa saltanada cumaan suldaankeedii hore suldaan qaabuus iyo suldaankan cusuba haytham oo labaduba deeqdan u soo diray walaalahooda dhibaataysan ee u baahan ee jooga soomaaliya. waxaan leenahay ilaahay ajar iyo khayraad idinka siiyo, annaguna abaal baan idinka haynaa. waxaan kale u mahadcelinaynaa hay-adda maxalli cumaan alkhayriya oo soo gaarsiisay deegaamadeenna iyo hay-adda alminhaaj oo fududaynaysa hawshan. aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. ajar iyo xasanaad allah idinka siiyo, miisaankiinana allah idinku buuxiyo. cuntadatan cunto aad u wanaagsan weeye, waa cuntada dadku ay cunaan. quutulqaalibka waa bariiskii, waa burkii, waa sonkortii, baastadii, timirtii iyo saliiddii iyo caanaboorihii. marka waa cunto aad u wanaagsan, dad badan oo ilaa 1000 qof ka badanna way gaaraysaa. aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. ilaahayna maaragtay cid allaale ciddii qayb ka qaadatay ajarkeeda ha ugu daro. aad iyo aad baan u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. haddana waa inoo furan tahay intaa bixintii. noor jaamacadan, somali cable tv, magaalada Garowe.